maxkamad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa soo gabagabeysay maxkamadeynta 9 dhalinyaro ah kuwaas oo 8 ka mid ah ay yihiin Soomaali halka midka kalena uu dhashay qoomiyadda Oromada ee dalka Ethiopia maxkamada ayaa soo socotay 3 cishe ee ugu dambeysay oo 9 dhalinyaro ah 3 ka mid ah xukumeysay maalin kasta laakiin 3 dhalinyaro ah ee maanta la xukumay ayaa noqon doona kuwa ugu muddada dheer maxkamada ayaa ku xukuntay guuleed Umar oo 22 jir ah muddo 5 iyo 30 sanadood ah inuu xabsi ku qaato halka Cabdiraxmaan Daawud iyo Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyaradan lagu xukumay 30 sanadood 9 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen ururka Daacish isla markaana ay doonayeen inay ku biiraan laakiin sa arintaasi waa ay beeniyeen balse cadeymo iyo marxaatiyo kadib maxkamadu go'aankani ayay soo saartay guuleed Umar oo lagu xukumay 5 iyo 30 sanadood ayaa waxa uu noqonayaa ka ugu xukunka dheer le 9 dhalinyaro ah laakiin hooyada dhashay wiilkan lagu xukumay 5 iyo 30 sano ayaa si kadisa goobtaasi ugu dhacday kadib markii ay halkaasi ku miyir beeshay iyadoo isla markiibana loo cararay dhinaca isbitaalka Mustafa Maxamed Umar Star TV Hargeysa